aanu furanayno ee noo taala barta reerka sacad iyo isti kadeeda aanu furanay waa dikada xagaan habar jicla lagu jeedinaya xagaan dulbaanta lagu jeedinaya dhexdana ista ba taala oo sacad iyo isti taasan xuraan xaga ka soo qaada dhag xagana ka qaada dhag oo isku weydaari faa'iidadana naga reeb geeri mo green laakiin waxaan ogol lahayn faa'iidana qolla faa'iidada wana qol reer kasta baahidiisi oo waxa uu baahan yahay duu helayo taas laga shaqeynay laakiin geeri kama ogolaan halka sacad yunusna waxa leen barta qabta wax soconayaa raaxada ku xub soo ko wax soconayo wax baa lagu sido aduu waa intaas waa wax baa lagu sido iyo wax soconaya labadoodu ku doonaba haa maxaa naga galaaday Yeah, I don't know what I'm saying. يا أمبلا كاري واحد نك واس فرسم يا فرسم هذا سام كوش خير نادر مش علينا هبر أول من غير إنا هبر تعلين ونقدر إنتو مش علينا نربانتين ونقدر إنتو لكن وفرسمين إن ما دب يستوى إيه ما دب يشيوى إيه خيانة إيه مش كده إيه طبعا هالشيء إسكاس على سمين أنا وعقل بنا والله يسوع دور تيو مدار مكنا مدرس عقل كجود بناي yalla ay magacaab marka nabadan tilmaamaya nabad ayaan tilmaamay ee arrinkuna waxba gudaha looguma dhacay wixii loo baahan yahay adduunku waa laba unba la qaada wax kala saddexaad inku ku dara waa wax baa lagu sido la sido iyo wax soconaya waa intaas wax kala ma haysa inta weeye intaasina labada reerba u baahan yihiin maqaarna khiyaana ku duugan qaarna waa daacad khiyaanadana meesha uu digirni kama dhacayso waa khiyaano waa dulmi waxaan u leenahay war dikadi waa furantay alaabta la kaalay dulbahanto war habar jacay waxa u baahantina la kaalay waa sida sacad yuris waxaan u leenahay halka ugu kala qaadan leedan u sameey faa'iidadana inooga reebo deedar waa intaas uu haa ka galay waxa soo waa sheekh waa sultaan weyn gaba aqal guud aqal kuna dadkii oo talinayaayo ee ma ogri geerida ma ogli iyo khiyaane lagu dilo dulbahantii ma ogli habar jacayl ma ogli xeerkay ugu noo khiyaane badin ma baa ma taas taawo inta dheeridid baa ku soo noqonays halkii soo taagis marka maadaama khiyaanadaasi jirto aanu garanayno xeerkayga gacanta qorno waxaanu ma jirta khiyaanadan door jeer bay dhacday waxaan noo keenay waa la dilayaa waxaan noo keenay inankii inantu dhashay waa kaalay noo keenay waxa soo doorin anaguna waxa aanu kala farsameynayna oranay war halka dhig adigu ka dhul bahanto waxa aad sidee halka dhig waxa jirtay taabar jaran halka dhig midba meel bale taagay alaabti waa dhig loo kala wareejinay imisa ka doonay adigu waxa dhag oo sida dhag sasalo krasine waxa sidee geeriina ma dhacayso waa waxaan doonayaa in dabinu sii huraaqmo waxaan doonayaa in dab ku damo dadku walaal ahaadaan heshiiska sida ay u soconayso marka dambeysku tigista weyn baa dhacaysa ya marka waxaan taasan ku shaqeynayna taasan u farayna taasan soo dhaweyna abdikariin soo qabso abdikariin soo qabso waxaan asidane dadka lagu qiyaamaynaa ibn aadno sheegti soo qabso abdikariin bal soo waxsuumay abdikariin marka taas waa taa عبد الكريم بلد الدنيا غير غادي تشرو وريا محمد شنو انت اكو سلام يا محمد عيسى ور شنو ولا شنو غادي تشنو وا تاع تيميو شنو وريو غودا صاحبي جوا دم بلور راس سي اس اس في اوسو ما يستن رير غاسي بلور رام بانكو سلطان سلطان اه ميدان وميدان لاخ لهي و نبط midan laakh lahayn waa nabad soo dhaaf Abdikariinow
محمد واحد بان كو سلام يا خديجنا وا سلام يا غبدا اس اس بي هدا ايه وحوي سومال لو كبخين وعيدك كفنا عيدك كفنا انا اقول كانك يا غير حجس وا كفنا عيدك هيك هلكا نو جوجي سي بي وري وانغا وحي نو سويين مغع وي نو سويين مغع ايغي وي تي قيب قاتين ادونك هدا انغو نمودا ايغا لو مودا با ورسوني سنا يبو هلا قبستين ha de iyaga laba moodo ba anagii way magaranaysay qolada ingiriiska ah way ku dawaqday waxa ta dhulkoodii had calaamad casbay saartay ma dhulkoodii ma cid ba anaga ma joogno laakiin anaga nala ku tirinayaa waxa la yiri xitaa aaga lama tii karo dawladda ingiriiska soo halkan magaranaysay warbixinta waanu haynaayo dad badan oo ehelka ah xitaa damcay in halka ka soo tagaan waa loo diiday ma ogtay barnaamijkaas maxamed uu jiraa ha haye marka in waad ogeydo inay soo saareen oo ay soo saareen magaranaysaa sanad walba dadalkan qurbahan waad ogtahay oo dadkii samgararsa citizenka ay uga digaan meelaha colaaduhu ka jiraan ee meelaha ay magaranaysaa sanad walba wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanba isbeddelada ma ogtahay in wadamada iyo maamulada iyo meelaha colaaduhu ka jiraan meelaha magaranaysaa dadkoodu waxay oranayaan tikiri bay oranayaan ha ha meel ma ogolo fiisa waa wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanoo waaba looga digaayo joornaal xitaa waa lagu soo qoraa marka sidii horta ay weyna ka warhayeen dowladda ingiriiska way ogeyd oo moogtay dagaalka gobolka sool dhacay waatii safiir halka uu joogay in badan bay magaranaysaa xogtoodo dhan step by step bay u hayeen maalin kasta wixii dhici jiray sida caadiga ah oo aynu magaranaysaa qololka iyo wax ugu falanqeyno ayaa warbixinada loo siin jiray marka waatay hadda waxaan malaynayaa afar bilood saddex bilood ka hor waatay warbixin soo saareen oo yiraahdeen lama tegi karo waxay yiraahdeen oo ay saareen oo dhaheen waa la tegi karaa ilaa wixii berbera ka sokeeyay hargeysa iyo caadi weeye berbera waa la tegi karaa laakiin dhammaan wixii burco dhinacanka ah ha intii muuse uu hadda uu gacanta ku hayo dee uu maamulkiisa uu ka taliyo unbaa la yiri weytay wallaahi waan xaqiiqan hadda beenna kama sheegayo iyaga laftirka khadiijo laftirkeeda way markhaati furi doontaa way markhaati furaysaa marka waxay yiraahdeen maadaama magaranaysaa meesha wayna heleen xogta xitaa laftirkooda oo muuse inuu dadkii shacabka ah halkaa joogay inuu hubsiyey way ogaadeen marka waxay yiraahdeen sakuurad ahaan lama tegi karo marka annaga qolada halkaa joogto hadda s s b la baxday si sheergaray annagaba waxay noo sameeyeen sambati oo waxa weeye de magacii bayba sii weyneeyeen oo hadda annaga iyaga waa laisku kaaya khaldaan iyaga magogtahay inay xagga ka tirsan yihin waa loogay somaliland iyo s s c unbaa la yidhaahdaa laakiin iyaga lamaba hadal hayo s s c da waxaa la moodaya s s b da s s c da inay isku